yahay wareega abshikuur shaasha magaalada garoowe xarunta gobolka nugaal ayaan kula kulanay nin dhalinyaro ah oo wata gaari uu sheegay inuusan wax shidaala ka cabin islamarkaana ku shaqeeya ilayska ama qoraxda ka dhalata cadceeda ka dhalata qoraxda. Waxaana sheekadan aan ku eegi doonaa bal gaarigan oo ah noocii ugu horreeyey ee la geeyo soomaaliya intaanu ognahay. Waxaana la kulmay wariyahayaga Khaliif Geelle Aadan. Waxa uu ka mid yahay baabuurta sida caadiga ah ugu kala safarta qaar ka mid a gobollada Puntland, balse waa uu ka duwan yahay oo wax shidaala ma cabo sida gawaarida kale. Ilkaa kor buu qaada masbuuxinayaan. Ilkaa masbuuxinayaan oo marka buuxiskaas muxuu yahay? Dee waa jaajarku ka qaadanaya marka qoraxda maalinti jaajarku qaata habeenkii buu ka hidiya maalinti uu qaadanaya habeenkii rakeedkaa cunaysa marka mayskaasi balaaska maxay yihi? Dee mar mays isku daray marna wuu iska jaraya. Goormuu iska jaraya? Magaciisa waxaa la yidhahdaa Hybrid oo keligiis ayaa garowe jooga sida uu ii sheegay mulkiilaha gaarigan. Waxaan u sheegayaa gaarigan anigu wato mulkiilaha ka ahay wuxuu ka shaqeeyaa cadceeda ama soolarka saa u taqaaniin. Gaarigan wax shidaal ma cabo, waxaan wataa muddo sanadii 2 biloodo. Alxamdulilah gaarigan waa ku aflaxay. Waana gaari aan dadka ku boorinayo inay gataaniin. Waa gaari u fiican dan yarta qofka waxba haysan. Markii uu soconayo ma laha wax guuxa oo waxaad moodaysaa gaari densan, sababtuna waa matoorkii oo aan daarnayn iyadoo ku shaqaynayo cadceeda qoraxda, taasi oo sahashay inuusan shidaal cabayn. Ku shaqeeya qoraxda arrintaas dad badan baan aamini doonin, see ku aaminsiinayna marka dadku waa la yaaban badi ma aamini karaan. Gaari aamusano soconaya saan ku sheego kale dadku inta badan anigaa igu dhacaan gaari ku dhacaan dagaal baa naga dhex dhacaa. War maxaa igu dhacaysaa? War gaariga dasan waxay ka dhacmiba soconaya aniga ayaa waxa aaminsan inuu gaari daaran yahay, iyagu ma aaminsana. Oka shidaal ma cabo? Shidaal ma cabo gaarigan? Shidaal ma cabo? Wuxuu ku shaqeeya marka? Qoraxda ku shaqeeya. Maalinta qoraxda cabba habeenkiina wuu keediya soolar buu cabbaa habeenkii. Marka maalinta qoraxda hadduu ku shaqeeyo habeenkii muxuu ku shaqeeya? Soolar ku shaqeynaya ma maalinta buu qaadanaya jaajar buu qaadanaya maalinta habeenkii inuu soo deeniya uu kaysanaya uu la baxaya saas ku soconaya hari habeen wuu dansan yahay qorax jirin markaa matoor ku shidee. Laakiin matoorka inta badan de qoraxda uu keedinaya hadday maxaa qorax jirin keed buu ku cunay keed buu ku soconaya keed buu ku soconaya mar nabarna ma hadlaya gaari waa aaminsan yahay waa shuba. Hadda matoorkiis mudaaranya wuu dansan yahay? Hadda matoorkiis waa dansan yahay? Wuu dansan yahay. Hadda maxay kula tahay ma dansan yahay soo daaran yahay? Tano hadda waxaa la soconaa gaari aamusan. Haa waa saas. Dadka marka ayaa kula wata gaariga batterigiis mee batteri ma wasaarna gaari matoorka batteri ma saarna gaariga batteri ma lamiya malaha batteri ma xuu marka jaajka gareega batteriga halka hore kuma laha qoraxdu soorar wuxuu ku leeyahay magaado kalaa qoraxa soorar buu ku leeyahay keliya horay meesha gaari matoorka uu ka saaran yahay batteriga kama saarna gaarigan soorar baa saaran. Hybrid waa hybrid baa dhaa soorar waaye. Baabuurkan marka magaciis Hybrid. Hybrid xaggaa laga keenaa? Mareykan. Xilliga saacadda gaarigu ay gaarto 100 ayuu istaarayaa matoorku, waxaana uu bilaabayaa cabidda shidaal inkastoo uusan cunayn shidaal badan sida uu sharaxayo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo wata gaariga. Marna shidaal magaca iga macbo safarka markaa baa wax yar buu iga cabbaa markaa 800 geeyo iga cabbaa markaas iga cabbaa. Boqol marka geey maxaa dhacaya? Shidaalku bilaabaya markaa xoogaa yar buu cabbaya. Ustaarmiya ha ustaarmiya inta kale ka wadisiin awu wadisiin ayaa oka karaa wii laascaano inta ka cabbi karaa 2 litir ama 1 litir adu hadduba 2 litir baa cabbaya guwan baag 2 litir haa boosana 5 litir buu cabbaa guwan baag haa 10 litir baa guwan baag 10 litir haa oka waana intee ka haysa marka intee geysa marka boosa 400 ka tabaa socdaa. Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay in uu in muddaa gaarigan kaga shaqaysanayo gudaha Puntland dadkuna ay u malaynayaan gaari la mida baabuurta kale oo xataa dadka qayb uu ka dhaadhicin waayey inuusan gaarigan shidaal cabin. War waa istaaran iga rumaysnay war hadda gaarigan ugu dhicinay qaati bilaaba kartaane marka dadka waxuu sheegayaa dee dhib baana kala haysata moogta gaarigan inuu cod leeyahay uu shaqaynayo wax cod ma laha. Hadda waa istaaran yahay saas ku istaaran yahay maskaxdaan gashanaya inuu istaaran yahay. Hadda waa gelinayaa fiidi.
ساس دوكو ستاري كار ها دوكو ستاري كار وانا مسوي وانا مسوي وا واخ كلي قليف قال ورر كارتين قرو